halkani waa Taar TV daawada ku soo dhawaada barnaamijkeeni wax weydiino gal ka shaqne waa warkeenii saddexaad ee wararka dhig gudaha iyo ee ka soo diniin ayaa dalka Koonfurta Afrika ayaa sheegaya in nin u dhashay duulka Soomaali Maxamed dhiiga lagaga sii daayay dalka Koonfur Afrika laguna magacaabi jiray Salmaan Cismaan Cabdullaahi waxaa la sheegay in Soomaalida halka Bahar Daada la daba guraayo iyada oo loo sameystay dablay iyo col hubaysan oo aan iyaga dhan u dhaafin waxaa la arkayay in kooxda ninkan Soomaaliyeed gabaxday ay ciidamada magaalada Johannesburg raad raaceen iyagoo aan ilaa iminka soo qaban Soomaalida ayaa lagula coloobay inay wax iibsiga fududeeyeen isla jeerkaasna dalka Koonfurta Afrika ay kala wareegeen dhammaan dadkii kale ee hindi lahaa ee suluu lahaa ee cadaan lahaa ee guuramaan lahaa iyo duul kale Soomaalida ayaa la timi firfircooni laga yaabay adeeg hufan iyo degdegsiyo taasoo ay u dheer tahay in alaabaha jumlada ah ay tafaariiqayeen xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya ganacsato Soomaaliya oo xalay dil iyo dhaawac loogu geystay dalka Koonfur Afrika wararka ayaa sheegaya in weerarka koowaad lagu gabanwaray ganacsade lagu magacaabi jiray Salmaan Cabdullaahi Cismaan oo ku sugnaa magaalada Queenstown ee gobolka Eastern Cape bidda qofka Soomaaliyeed ayaa waxa weerar ku soo okeeyay kooxo dablay diir madow ah oo markii hore la sheegay inay garbadoob u xidheen kadibna ay dhuunta ka liseen iyagoo u adeegsaday micir xun oo ay siteen mid ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Koonfur Afrika oo ka warbixiyay dhacdadaasi ayaa sheegay in marxuumka uu keligaas ahaa marka la soo weeraray isla markaana ragga dilka geystay ay sidoo kale dabqaba siiyeen dukaankiisii sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in duulka bilays la yiraahdo arrinta soo falageliyeen isla markaana ay wadaan baaritaan dheeraada dhinaca kale weerarka labaad oo isna ka dhacay degmada Cosmo City ee hoostagta magaalada Johannesburg ayaa waxaa qoomo lagu gaarsiiyay nin kale oo Soomaaliyeed kaas oo isna ay weerareen tuug yahay yiriin kale wararka ayaa sheegaya in sidoo kale burcadaasi ay dhac baahsan u geysteen dabaqayada iyo daasasi ganacsi ay u dambaabi jiray kadibna ay goobta isaga firxadeen dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa inta badan ka dhaca dhibaatooyin xoog leh oo loo geysta Soomaalida ku dhaqan gudaha dalkaasi kuwaas oo u tagay inay farataagta ka helaan majja iyaguna naaga ahab ahaan taxdhiga duulka Cawsiyo biyo ku noosha eebe ka dhigta waa lo'de ee Hinduus la yidhi ayaa isla soo jacfiiriyay in lagu soo wareejiyo mawlacay muslimiintu dambaabaan oo dalkaasi ku yaala waxay sheegeen in masjidkan ay iyagu xayigtiisa lahaayeen maadaama uu ku yaallo maqaam waayo hore majaas laga yigleelay waxay sheegeen inay gar iyo dowli waxay sheegeen inay gar iyo dow tahay in masjidkan dhankooda loo soo meeriyo isla mar ahaantaana laga soo faramarojiyo reeraha islaameed ee ku mintidaya muslimiinta ku dhaqan hindiya ayaa waayahan ku jiray kadeed iyo kaba kulayl ay badeen darka ismahadiyay ee looda caabuda kuwaasu xaalkoodu noqday hadduu dhahar yidhi allaa yidhi wararka iyaguna ka imanaya sidan iyo gobolka Banaadir ayaa sheegaya in digniin iyo dadaar warin loo diray oo shaxwaadle kuwaasoo la sheegay inay iska reebeen ugaarsi iyo hal dhab leh kaga yimaada dhanka kooxda Al-Shabaab kureygii farmaajo uga qaybsanaan jiray dhanka yooyootanka ee baraha bulshada ee Cali Yara Cali oo bartiisa Facebook ee uu ka dhurmo ku soo gasangeeray qoraal taarasha oo uu kula itaalay beesha xawaadle ayuu ku sheegay in colaadda galbeed ay ka baadi goobayaan beesha xawaadle gundahooda wuxuu sheegay inay xabka ka fududahay inay kooxda Al-Shabaab ay ka adeegato ceelka xamar isla markaana ay qoorta u dheereyso jeebweynta iyo guurtida liibaan madaxweyne kuwaas oo isku cariyay nimanka laga goojiyay Al-Shabaab iyaguna hay'adaha duulka gaala la yiri ayaa sheegay in lag milyoon badh gurboodkii Soomaaliyeed ay la leeleelayaan surmi yahraad isla jeerkaasna uu dhanqalan la soo dirsay waxay sheegeen in cirka dhibicda laga waayay ay soo waldaamisay inuu dheer ugu saabka ka galo qoysas badan oo Soomaaliyeed kuwaas oo mati iyo wax jidiinka lagu qooyaba u waayay abaydinkii iyo dhallaankii ku noolaa carra Soomaal waxay sheegeen in hadda tala taagan tahay in fadhiga laga kaco sidoo kalena sibraaro iyo dhoomo lala gaadho dadka naftu ku sii daba yar tahay waxay sheegeen in kaliil xun iyo abaar baahsina ay dadkii dam ka dhigtay oo isu barkatay isla jeerkaasi la waayay wax weyse lagu biyeysto waxay sheegeen in arrintu ka gudaweyn tahay sida la moodayo wararka iyaguna ka soo baxaya ceelka Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa sheegaya in soo dhaweyntii madaxweyne Biixi ay fadhiiso tidhi tii ka dhacday Gabiil iyo Berbera waxay wararku sheegayaan in ilaa iyo habeenkii xalay ahaa ay dadku guul ku ahaayeen suuqyada iyo meheradaha bartamaha magaalada Burco kuwaas oo sugayay una soo jeeday sidii ay wacdar uga muujin lahaayeen soo dhaweynta madaxweyne Biixi ee magaalada Burco iyo dhammaanba gobolka Togdheer haddaba markii uu madaxweyne Biixi gaaray ceelka Burco xilligaasi oo ku beegnay aroryo afdheer tiisaaka waxa uu kala kulmay halkaasi Bulloh, Baarcadeh, Beerey, Batar, Balooley,
صعب مشحرة لسلالق هربو سيلعي جيب دير جان دير إيه وليبا جفلو أي تذكر هيرتكو دير كسو دوين أيان مدحوين هودا إيه قوانو كرهرين وحال لأركا إيه بالقلادة وقلادة إيه دان تضح أو اللي يسكد لبرهوغا أيو برتماها مقالدة برعو وحاين تا دير أو دياشا نبادونا دا وايلكا دالي يرادة أرادة هاوينكا أرادة بلوشادة مامل كقبالكا يتن بالوسيرة أو سي أما مديسو دوين تمدحوينها كواسو قباو ديرا أمو هقامين إيه وسير علي حسن محمد مريحان ودمان بحافظها مقالة برعو باري إيه قلبات با إسكول لبرغي أما كلا حدي ورر كالكاسي نغسو قارا يا يا شيغ يا نوعاو مدحوين بيغي شلال قوني قوني اللالها قيبها بلوشادة مقالة برعو درارت بريانا وحال شيغ يا نو حريق كاچرا يو ديسميال كالدوان واي ديسين مامل كقبال كتوك دير قارهانا دوقة دقمة برعو عبد الرساق إبراهيم جيسي لنا عكلا مدحوين بيحا يالا شيكا يانو لا يالان دونو بلوشادا كلا دوانا مقالا دا برعو كلا مو قوكور قلا يو نبت قليادا حوكو قالو نقوشادا حالاد دا عبارد يو وليبا انتا اي تاق لايك تا هيلا دين تا يقيمة انتا عبارها عيل كتوك دير يسيدي لوغو هرتاقي لها اما وحلوغة تاري لها بلوشادا دحلي دا وقو دمينتي وحا وراركو شيكا يان المركا او صودا ما يستو صودا لك مدحوين بيحي وان ببيحي دونا مقالا دا ادوين احرون تقوبل كداد مرين halkaas oo la sheegayo inuu hadaba ka socdo abaabul xoog leh oo loogu diyaar garoobayo soo dhaweynta madaxweyne biixii aalkaasi wararka waxay inta ku darayaan in maamulka iyo bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne ay doonayaan inay biix dhahaan soo dhaweynta ay madaxweyne biixii loogu sameeyay magaalada Gabiley Berberaha iyo Burco iyagoo ku tilmaamaya inay noqdaan goobtii ugu soo dhaweynta ballaanayd ee madaxweyne biixii lagu soo dhaweeyo alxamdulillaah aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa arag waday magac wartigee ka qaran kaba dadweynaha gobolka Tandheer khaasatan Burco iyo degmada Qoysantii aan soo gaadhnayba dadaalka iga muuqda iyo soo dhaweynta iyo kalgacalka waa iga mahadnaqaynaa degmada Qoysa madaxdeeda iyo shacabkeeda haweenkeeda caruurta dadaalka badan ee ilaa xalay soo jeedaana waa iga mahadnaqaynaa waxaa laga yaabaa hooyooyin badan oo Burco jooga oo Qoysa jooga ilaa xalay inaan caruurtooda heerkooda dayaceen si ay u soo dhaweeyaan qaranka soo dhaweynta maanta aad muujisayna waa qarannimo aad iyo aad baan u mahadnaqayaa madaxdii dhaqanka diinta odayadii salaadiin cuqaal oo dhammaantood daadiga taagnaa maanta waxaan u arkaa inay qarankooda dhisayeen oo ay qarankooda u muujinayeen cadow kasta inay soomaaliya isku duwan tahay oo ay qarannimada ilaashanayso dhammaantiin aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa waa la hadli doonaa waan joogaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh inta ay wariyarida waxaan ku darnay moogin wax weydiin oo gal ka sheegnay waa maxamed aadan dirtan iyo kulanti dambe nabad galiyo iyo noori kulanti assalaamu alaykum rahmatullahi barakaatu arurta waa aragtaan in badan bay ugu jabeeyeen 13 sanood bay ugu jabeeyeen hoyga aan ku jirana meel iyo ay ugu kiro in islaam baa iga bixiya deewa aragtaano hadii la idmayo waa kuwaas oo aragtaan 13 sanoodna dhaqtar arda sababa mirbaan geeyay marka aan geeyay waxay ugu yiraahdeen caalamka qabadsi caalamkiina dee mar waxaan siin isaga bandhig iminka markii hore la iga duubay wixii loo soo diray waan u haynaa waxaan u haynaa 2000 dhaqtarradu waxay nagu yiraahdeen lacagta geeyayna labada qof iyo dadka ka xaynaya dee 3000 ku yaraan mayso ayay nagu yiraahdeen marka waxaan u doonaynaa ee muslimiinta walaalada inay soo caawiyaan oo dhaqtar ugu soo caawiyaan hooyaan ku hayana ma haysto hadii la idmaayo de waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan islaamka de ilaahay meel kasta baa joogaa dal iyo dibad baa joogeen dawladda maca Soomaaliland ha haato in la soo caawiyo aba guri la igu soo caawiyo la dhiso aba hadii la idmaayo la igu soo caawiyo dhaqtar anigu waxaan ahay qadara jaamac arurtan aniga dhalay labadan aruur aanan dhalay waa mataano waana 13 jiro dhaqtarrada waan u geeyno dhaqtarrada Burco dhan waan u geeyney ka hargeysa lafa waan geeyay haygu dhigin buu yiraahdo anigu ma garanayo xanuunkan haygu dhigin dabeedna waan ka qaaday arda sababaan geeyay jigjigaan geeyay waxaan kugu yiri dhaqtarradu waxay yiraahdeen xanuunkan wuxuu ku dhacaa caalamka kamid uu ku dhacaa marka dawadooda Afrika ka helimaysan caalamka ka helaysan dawadooda bandhigta dayda reer danyara tihiin dabeedna marka la idin caawiyana sidaa ku qaata caruurtiina anaguna idin ma caawin karna bay ugu yiraahdeen in badan baan la joogay Itoobiya 5 sanadood waxba layguma qabanin
هدیالد میواز کسی علیه کورگان نین اسلامی که بحیه و دبده هچو کمری که کیهال که هچوگه ایا هدیالد میگرو وقت تو دواتن که ای که بحیه یه بیه یزی لرکیسه مرک ها و حمدونی این لیسوع عویه و مسلمین تسلامت مرک دلیه دبده هچوگه مرک استیچوگه این لیسوع عویه و آب گوری لیدیسه aba hadal leed ma arurta dhaqtar lay qabadsiye labadaasan ka codsanaya waxa weeyaan inaan maanta waxba haysanin xanuunsanayo hadal leed ma xanuun ciraash buu qabaa oo iska xanuunsanaya marka nin shaqeeyana ma aha nin de maanta anti faraa ku haystana ma aha ay joogan inay soo caawiyaan muslimiin